kulanti waxaan wanaagsan daawada subax waxaan meel rubo joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filimada hadaan oo kale waxa idin soo gudbinaa saaki tole maxaa laga qoraarmaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo astaan waxa ahayn wararka ugu dambeeya waa la wadaagi kartaan daawadaashina ku taxanbarta tusmada filimada kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay qorshooyinka filimada filimada tiyaatarada saaran ku goos-goosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanna alaabixiiso ee lahaa karana waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbarta tusmada filimada isagoo kale barta kale la isku xogaa warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa saaki tole filmka sharuuqan ee jaban ayaa markan waxaa la sheegay inuu isku dhici doonaan filmka reer Hollywood ee arrimaha hor ku saabsan aynan qaybtiisii labaad kaasoo sharuuqan markan uu tartan la geli doono filim reer Hollywood ah kadib batan 2023-ka sharuuqan ayaa wuxuu la yimid filim all time blockbuster kaas oo Bollywoodka kusoo kordhiyay iskoorooyin caalami ah markana qofal bixi suug leedaa filimkiisa labaad ee sharuuqan ee jaban kaas oo kol hor lagu wada in la daawado juun labadeeda asaati waxaa loo raray in la daawado 7 September taasoo markan ka dhigan in jaban uu san kaligiis ku ahayn maalintaas ee 7 September iyagoo filim kale la saari doono maalin ka hor ayaad markii shabakada Warner Bros ee ku dhawaaqday in filimkeeda xigay aadka la wada sugi laayay arrimaha horka ee nan qaybtiisa labaad ee soo fasix doona isbuuca la daawan doona filimka sharuuqan ee jaban nan qaybtiisa labaad ayaa waxaa sheegay in tiyaatarada la saari doono jimcada September 8-deeda taas oo sidoo kalena filimkan uu noqon doono mid aan sidoo kale lagu daawan qaybta luqadda ingiriiska asaata lagu daawan doono hindi telugu tamil luqadooyinkooda waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay inay tahay markii labaad sanadkan in filim reer Hollywood ah oo shabakadan leedahay soo kala arrimaha hororka inay isku dhacaan filim weyn oo reer Hindiya taas oo hogaamiye ka reer Khan Abril 20-kada markii filimka Evil Dead Rise oo ahaa mid uu la kulmay inay isku dhacaan filimka Salman Khan ee Kasika Ba Kasika Jaan kaas oo tiyaatarada la saaray filmka reer horror ayaa wuxuu noqday mid tiyaatarada kasoo xareeyay lacag gaaraysa 36.5 crore taas oo u dhiganta 640,913 ee dollarka Mareykanka wuxuuna ahaa filim guuleysta marka loo fiiriyo markan ayaa waxaa laga filinayaa filimkan danan qaybta labaad in uu noqdo filim soo kordhiya iskorooyin soo kalena lacaga fiican ka keena si uu yahay filimkan taxanaha filimka The Conjuring wuxuuna yahay filim qaybtiisa hindiya kal horna wacdar uu ka dhigay taas oo qaybta koowaad ee danan la daawad 2018-dii taas oo la yimaada lacag gaaraysa 46.46 koror taas oo u dhiganta 815,803 ee dollarka Mareykanka sida laga filinaya filimkan danan qaybta labaad ayaa wuxuu yahay mid shaashadooyinka loo kordhin doono asagoon isku dhici doona filmka jaban oo keliya hal maalin ayay kala horeyn doonaan filmka jaban ayaa wuxuu imaan doonaa maalin khamiisa ee September 7-deeda halka maalin jimcaan uu ku aadayaan filmkan nan qaybta labaad ee filmkan hororka filmkan jaban ayaa soo kale wuxuu filma sana luqadooyin kala duwan lagu daawan doono waana filim baan hindiya waxaana uu noqon doonaan mid uu tartan la geli doono filimkaas sidoo kale waxaa uu sii dheereen filimka salaar oo asina uu imaan doono 28 ee September bisash waxay noqonaysaa bil filmo waaweyn ee imaadan hadduu noqdo filimkan reer Hollywood mid afka lagu wada hayna waxaa laga yaabaa in uu lacago fiican uu kasoo xareeyo qaybaha Bollywoodka ee tiyaatarada marka la saaro danan qaybtiisa labaad ayaa wuxuu yahay mid la soo fasix doona September 8-deeda kaas oo director ka ahaa Michael Chaffis wuxuuna ahaa mid qaybta koowaad ee taxanaha The Conjuring The Devil Made Me Do It oo la daawad 2022-kana uu director ka ahaa Jafaan si kastaba waxaa hogaamiye kalaha sharuuqan Nayantara Vijayso Tabatin Samuel Hotra sharuuqan marka laga soo tago filimkan ayaa director waxaa ka Atli sidoo kalena waxaa uu yahay filim la daawan doono maalin khamiisa oo 7 September ku beeganta idoo loo dabaaldego doono fasaxyada Janmashtami wuxuuna yahay filim xiiso leh waxaan u sii xig doonaa sharuuqan filimkiisa dunke kaasoo weli aan si rasmi ah lagu dhawaaqin xilliga tiyaatarada la soo saari doono waaga daawad inta aan ku soo koobayna warbixinadeena saaki laga qoraarmaha koonfurta iyo Bollywoodka kuwaas oo aan waxaan warar xiiso leh waad la wadaagi kartin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada haddaad warbixinaha ka heshaan leegna oo saara sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtana hawada waxaa idin kaleynahay subax wanaagsan abdad kale kan ka xiiso leh hadii soo kordhan alaaba shaqadeen waxay tahay inaan la wadaagno warbixinada ugu dambeeya ee laga qoraarmaha koonfurta iyo Bollywoodkaba waxaan ka codsanaynaa in asxaabtiina wadaagtaan leegaa noo saartaan kankiisa xigina sidaasiyo nabadgelyo.